Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaantiin walaalayaal soo dhawaada muqaalkan waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan 2022 la gelayo aan shan fikradood ay ku shaqeysan karaan dhaqaalana ka soo saari karaan laf dhabarna u ah dhaqaalaheena inaan halkan ku baraarujiyo kulana wadaago muqaalkan muqaalkii ka horeeyay qurbajoogta kula talinayna ayaa codsiyo badan iga soo gaaray dhalinyaradii qulqulajoogta oo doonaya in fikrada la siiyo ay ku shaqeystaan haddaba waxaan rabaa inaan halkan idin ku soo gudbiyo shan barnaamij inagu xisaabinayna ama isla daraaseynayna iyo faa'iidada ka soo bixi karta oo kale tusaale aad iyo aad u qumanna soo gudbin doona intan mashaariicdan gudagelin waxaa muhiima suuqyadu sidooda waxay ku shaqeeyaan yacni sunnadan supply and demand ka loo yaqaano inaad suuqa keentid badeecad looga baahan yahay oo dimaankeeda haysata amase adeeg service markaa dimaan ama baahi looga qabo oo lacag dadku ay ku bedelanayaan oo kale inaad suuqa soo gelisid lacagtana si ognahay waa exchange of value weeye oo lacagta waxaa lagu bedeshaa wax qiimo ku fadhiya haddaadan wax qiimo markaa suuqa looga baahan yahay keenin way adag tahay inaad lacag ka samaysid oo keliya rabitaankaaga suuqa ku gashid intaa markii isla fahannay walaalayaal mashruuca koowaad aan halkan idinku soo gudbinayo aan isleeyahay faa'iido badan waana loo baahan doonaa sanadkan soo socda aad iyo aad sanadkan meel kastana ka go-ay aadna loogu baahnaa suuqana qiimo ku leh waa calafka xoolaha amase quudinta xoolaha waxaan ognahay in dadka ay la noqdeen deris abaaro badan oo xoolo badan ay sanad kastay naga leedaan oo roobka uu daaho taas ayna jirin shirkado amase dad soo saara calafka xoolaha oo dadka baahidooda abaarta kaga saara xilliyada adag oo kale waxaa jiray xataa warshadaha yacni raashinka shiida in buushihii iyo wixii maaragtay kasoo bixi jiray xoolaha lasiin jiray laba waayey in maxay ahayd wax kayda haba yaraatee oo caws ha noqdeen balka maaragtay ha noqdeen yacni waxyaalihii xoolaha markaa lagu quudin lahaa oo dhan ay ka go-day gobolada dalka oo dhan ay laga waayey marka qiimo badan ay ku fadhidid qiimo badan oo qaaliyan ay gaadhay aadna ay u yaraatay markii dambe la gaadhay in xoolihii maalin kasta intaasoo jawaan oo hadhuura la siiyo loo kariyo haddaba si taa looga soo baxo dhalinyarada soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay adeega qaabka loo quudiyo animal feedka ay study gareeyaan oo hadday noqoto in ay maaragtay qaabkan la dhaho fodar maaragtay hydroponic fodarka la dhaho oo muddo yar oo 9 cishaa lagu soo saarayo sareen amase hadhuud caws ah lagu soo saarayo aada u nafaqo badan oo la siiyo xoolaha oo kale inay bartaan qaabka loo sameeyo si xoolahana loogu quudiyo qaabka la dhaho forage conservation amase cawska inta hayga maaragtay cawska inta la beero cawskaas hadhowtana roobka laga dadayo oo iyagoo nadiif oo qalalan oo la qalajiyey la xereynayo xilliga abaartana lagu baxsanayo qaabka maaragtay balka amase silage maaragtay fermentation oo yacni iyagana loo kaydiyo balka oo kale ama yacni waxyaalahaas oo kale looga dhigo calafka xoolaha qaababkaasoo dhan bay u baahannahay inaan dhalinyarada ka shaqaysano waxaa adeegaas u baahan maxjarada xoolaha dhoofiya dadka geela caanaha barqamaalada haysta dadka maxay ahayd reer guuraaga ah iyagu ay xoolo nool oo dhale ay u joogaan dad badan ayaa u baahan oo lacag adag dadka kaga bedelanaya marka mashruuca koowaadan usoo gudbinaynaa dhalinyarada inay sanadkan ka shaqaystaan oo suuqana ay isla markiiba lacag kaga heli karaan waa animal feed amase calafka xoolaha aan ognahay in dubay laga keeno waqtiyada adag in caws dubay laga soo dhoofiyo shirkadaha qaar in yacni lafaha kalluunkan inagu iska tuurno iyo waxyaalo kale in lasku mix gareeyey oo calaf laga soo sameeyey in waddanka la keeno oo doomuhu soo raraan waxaasoo dhan inaga waddankeena ku samaysan karno oo kaga maarmi karna calafka xooluhu waa mashruuca koowaad aan dhalinyarada soomaaliyeed aan kula talinayo waa qodobka koowaad qodobka labaad walaalayaal aan dhalinyaradeena kula talinayo waa wax soo saarka beeraha oo qudaarta tusaale ahaan gobollo badan hadda waxaa la iisoo sheegayaa qudaartu ay ku yar tahay amase ay ka go-an tahay xilligan abaarta oo kale qiimo fiicanna ay ku leedahay haddii aad markaa qudaartaas way ognahay inagu iskuma filaan oo qudaarta dalka dabadiisa laynooga keenaa haddayn qudaartaas inagu beeranno ama kenya ha laga keeno ama ethoobiya ha laga keeno amase meel kaleba ha laga keene oo tusaale ahaan kasoo qaad 40 tan
oo qudaar aad soo saartid sanadkii waa 4,000 oo kiilo. Bishii waxaad qiyaasaysaa inaad 3,000 oo kiilo aad soo saartid. 3,000 iyo 3,000 oo kiilo ayaad bishii celcelis ahaan soo saaraysaa qudaara. 4,000 tan haddaad ku wareejisid oo ku sii iibisid 0.7 ama 70% oo kale celcelis ahaan average waa sanadkii waa $28,000. $28,000 ee kasoo baxay markaad sii wareejisay, yacni kharashkaaga iyo shaqaalaha ku shaqaynaya iyo waxyaalaha maarata shidaalka iyo kaa baxaya aday 10,000 noqdaan, $18,000 oo faa'iida baad haysataa, kana badan kharashku u baahan yahay qofka maaratay Soomaaliga ah. Marka waa mashruuc dhalinyaradu ay ka shaqaysan karaan. Keliya beer ayaad kiraysan kartaa oo wax ka beeri kartaa. Waxaad yacni mashaariicda ay bangiyadu wax ku bixinayaan, hadda bangiga Salaama Bank oo kale, waxaan arkay isbuucii dhaweyd maqaal ay shabakada Hiiraan online kasoo gelisay oo uu $4,000,000 ku maalgelinayo dhalinyarada Soomaaliya, $3,000 ilaa $10,000 uu ku maalgelinayo oo yacni beeraha iyo xoolaha nool iyo kalluunka. Waa mashaariicdan hadda ka hadli doonne ay badi bangiyada Soomaaliyeed ay ku maalgeliyaan iyo hay-aduhu intuba aadna u dhiirigeliyaan maadaama lafdhabarteena dhaqaale ay tahay. Marka mashaariicdaas oo kale waxaa ku fududayn kara hadda beerahan greenhouse-ka aan Turkiga ka hayno oo kale. Muuqaalka ku saabsan halkan aynu ku soo dhejinayaa ama qaybta dambe ee fiidiyoga ayaan idin soo dhigayaa. Yacni laba guri oo greenhouse soo iibsatid amase 3 guri, labada guri keliya ayaa waxay ku soo saari karaan 6 biloodba yacni 24 tan oo qudaar ah bay ku soo saari karaan, tabaandhada oo kale, khiyaarka oo kale. Marka haddii aad yacni 0.7 ku dhufatid waa $28,000 4,000 kiilo hadda taarkidkaagu uu yahay ayaad ka samayn kartaa. Marka beeraha yacni ama kaarood ha noqdeen ama basal ha noqdeen ama kaabashii ha noqdeen, waa waxyaalaha aadkii cash crop-ka ee looga baahan yahay ee qiimaha badanna ku fadhiya. Beeraha inaan ka shaqaysano waa qodobka labaad ee dhalinyarada Soomaaliyeed kula talinayo. Qodobka saddexaad walaalayaal waxaa ka mid ah kalluunka. Waxaan ognahay inaan haysano xeeb aad u ballaaran. Waxaan sidoo kale ognahay in dalal badan oo landlocked ah oo yacni aan bad lahayn oo Uganda, Ethiopia, bulsho badan oo bad yar haysata sida Kenya oo kale 24 million wax ku dhow dhow dad ay ku nool yihiin. Dadkaas oo dhan hoteeladooda, restaurantiyadooda ama makhaayadaha hodhelada cuntada waxay u baahan yihiin kalluunka. Waxay ka keensadaan sida la sheegayo dalka dabadiisa sida Vietnam oo kale iyo Thailand oo kale ayay kasoo dhoofsadaan. Marka haddii aad heshiis la soo geli kartid oo 4,000 oo kalluuna diyaaradda dad ganacsato oo waxaa jira Kismaayaan daawaday ka dhoofiya, dad waxaa jira Puntland ka dhoofiya, dad waxaa jira deegaano badan kalluunka hadda ka rara. Dadkaasoo kale haddaad mashruucooda samaysid oo 4,000 oo kiilo aad sanadkii aad dhoofisid oo $2 iyo bar iyaga aad ugu geysid oo kaga wareejisid, 4,000 haddaan ku xisaabti ku wadno, 4,000 waxay noqon kartaa $2 iyo bar marka lagu dhufto waa $100,000 ayaa kaaga soo bixi kara. Marka laashka yare badda loo dira habeenkii 500 oo kiilo kala soo laabtaa, maadaama baddeennu ay qani ku tahay kalluunka tuunada ee tabadinka loo yaqaano, kalluumo badan oo hilibcadka sida faraska iyo waxyaalo badan oo kalluumo shirwada iyo saynuubta iyo kalluumo badan waxa jirta ayan qani ku nahay. Marka kalluunka haddaad iibu raadin kartid waa mashaariicda bangiyadeennu maal gelin karaan. Diyaaradda Ethiopian Airline oo boosaase ka degto Garowe ka degto oo maxay ahayday Muqdisho ka degto Hargeysa ka degto meelo badan laga qaadi karo oo haddaad soo xidhin kartid, waa inaad khad soo xidhatid. Yacni faa'iido badan ayaa halkaa kaaga soo bixi karta. Shidaalka iyo laashka iyo waxyaalihii koobnaa ayaad u baahan tahay. Warshad cajiib aan arkay magaalada Garacad ku taalla waxaa leeyahay oo kalluunka oo kale, linkigeeda waxaan isku dayayna halkan idin soo dhigo, qaabkii u shaqeyso kalaad ka tusaale qaadan kartaan. Marka waa mashruuc aad iyo aad u faa'iido badan mashruuca kalluunku. Haddii aad insha Allah sanadka 2020 aad ka shaqeysaan oo 0.3 ayaa lagu wareejiyaa 30 CFL, haddaad $2 iyo bar sii saaratid $1 iyo barna ay kharashkaaga baxaan 1.2 meelahaas faa'iido waa kaaga soo hari kartaa. Marka mashruuca kalluunka mashruuc aad u faa'iido badan oo mashruucaan idin kula talinayo. Mashruuca saddexaad inaad ka shaqeysataan. Mashruuca walaalayaal afraad waa xoolaha nool. Xoolaha nool waxaan ognahay waxyaalaha la dhoofiyo inuu ka mid yahay. Haddii aad xoolo nool oo dhowr kun oo neef aad diyaarin kartid waxaad ka soo iibin kartaa wadamada Khaliijka inoo dhow, Cumaan, Imaaraadka,
كويت ميلا بدن بالجية ودمى لجور هرا دمى هلامان يا لجو سيقادة حولها س أديك أيها هاي سنكرة تد قرابة أو حلين هميجا كود قانو حولها دقدا تد كاسد خرش يركوسي إنكرتا وتكوبيلي كرتا كيش سنكرة أما سكيش بريس أو كلا أيها نيف كويس غير أو شقيق اللجوجو بدلايا مدير يلا ناحينا يا أما سكار كود يجا وكودا لكرا وكوتر مكرا وشنتي بلاد أيها نيف كاريجا كودا لا مركا هدي نفكي وكو فرديو صدون دولار وكو فرديو أمس صدون يشان دولار بقل دولار سي كديد وادو دواتن دولار وفايدة بقل كي نف تدوكونا دولار وفايدة ودودو أيا كاغسو بحيكرة كن نف وادو اكتاين تكاغسو بحيكرة مالكا يعني حولها النول وفكرة دلاف دبر غالا عين انو قولا انها هوي تدقنا عسيتا بعدو فيه تدقا سلاك عشان كرتا محجر رضا اياد حدير لا يالان كرتا حولها النول وفكرة افراد ان كشاقيسان كرنو كليا ماها إنا إن ما أرتي حفيز في هيد لقد دبوري لكن هيلب كاس وحوي ووحيلا هدك هيلب كنا آت كلوش عليه كم ديهين وأنا وحيلا هدلك جوديه سيد بدي سلك عجيب سنيو أقطع هاي ما أنت هدا نفسي لدك أنت إن الدولار كل اللي عمني سيد لكن هدا عروف روتيد مو قد شاتجا أما سدها هاد كنتي معيد عيدي سلك عجدا ريا مركب حوله وفكرة أفراد يعني نكلوا ده عجيو فكرت أن كسر قبل جبينة ولا لا المقال كان وإن أد leverage كسر ميسان لأن يرادو أردن وحي access وهايستان social media WhatsApp كي بهايستان وسوق business أه WhatsApp application كي أهو productive بدن الجديد سوق قليل كرتيد وأصحاب هذا كم كأه مالك استمرت status كأجي أجي سوق كله أدو بندقي كرتيد وحيالها إيب كذا هيسد كباه كويبي رولك كويبي جواردك كويبي فيسبوك او كله اياد و خو ييمن كرتا ما ها خصب ان دادو و خالهدahay مالين كسته و خدوغتا دول اكتاد لا غدايو اما غوري لا ييمنايو اما غاري قف صاحب كا غدايو سو بندق اصحابت هذا لو وداق حدد 200 كيشيد حدد 300 دولار كيشيد حدد 1000 دولار كيشيد حدب و خا ييب كاس دلن يردو ان سنهكن 2020 كاس كو ديان ان اوغو يران 10 ايتم اي غدان ان سوشيال ميديا دا دخدود اي كو غدان waxaan rajaynaynaa dhaqaale fiican oo dhowr kun oo dollar ay ka sameyn karaan oo dheeri ah dad badan oo tusaalaha sameeyay ayaa saxafada ay ku aragnay dhaqaale fiican hadda ka sameeya suuqyo online ah nas kale marka social media inay ka faa'iideysan oo mashruuca shanaad aan kula talinayo ad wax ku dhixiibisan insha Allah dad muqaalkan wax xoga ka faa'iiday qaybtan inay soo gaadhay taageero muhiim ah tahay fadlan like saar intaas muqaalkan caawin karta een wixii aad ka faa'iideen insha Allah ama tala su'aalaha qabtidna hoos ugu la wadaago aan akhriinaya jawaabihiina waan in kula wadaagayaa wixii aan ku biirin karo walaalkii Sakariye Cabdullaahi Cali assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh